runtii wuxuu ahaa tababar aad iyo aad muhiim u ah. Tababarkaas wuxuu ku saabsanaa sida loo maareeyo mashaariicda oo loo qabto balaankooda iyo qorshahooda loo sameeyo, iyo marka balaanka la sameeyo sidii loo fulin lahaa iyo sidii dabagalkooda markaa loo samayn lahaa. Marka project cycle management wareeggaas, marka mashaariicda marna aad qorshaysid marna aad hawlgelisid operationkii aad fulisid. Seminaarkaas ku saabsanaa sida mashaariicda loo maamulo min bilow ilaa dhammaad ayay baranayeen. Waxay kaloo baranayeen sida loo sameeyo qorshaha mashaariicda ayay baranayeen. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa macalimiintii bixinayay barnaamijkaas. Runtii faa'iido aad u muhiim ah oo la xiriirta shaqada dayliga maalin walba la qabto, la xiriirta qofku suu personaalkiisa ama isaga shaqsiyadiisa u manad garayn lahaa hawlihiisa caadiga ah, oo la xiriirta stresska marka qofku jiro brogaraamka oo hayo wixii culays kaga yimaado suu u xalin lahaa. Wax badan aan ka faa'iiday sida projecti loo maamulo, sida projectiga adiga heshay waxyaabo khilaafaa hadoon soo dhexgalo sidaa u manage garayn lahayd, projecti quality leh saa u samaysan laheed aan ku baranay.